agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile oo warfidiyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay eedo iyo cabasho ballaaran oo ay soo jeediyeen goobta laga binaynayo madaxtooyada cusub ee Soomaaliland ay yeelanayso waxaanu agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile oo si faahfaahsan uga hadlay cabashada iyo eedaha dadkaasi ay soo jeediyeen isagoo ka hadlayna waxa ka mid ah hadaladiisi ay way jiraan dad meesha laga raray waana dad aad u tiro badan buuqaad maqlaysaana dawa uun maalmahan dambe kooban uune dadkii caadiga mareykaanba baxeen oo dee soddon le konton le lixdan qof le dadka intiisi badnayd ayaan koonay boqolkiiba sagaal iyo sagaashan dhibic sagaal dadkii meesha lahaa ee loogu tegey ee lagala wareegay waanba baxeen oo salaam baa lagu kala tegey kolley markaa dee waxa sii joogay guriga kusii harsanaa meesha gurigiina desaaku ayaa laga raray meeshii wadiirka xukuumaddu leedahay wadiirka qaranku leeyahay wadiirka loogu talagalay in madaxtooye qaran laga dhiso sidaas aan ugu kooga horta qays reer dalmale meesha waxaa leebaan kuuri ummaddan oo 172 qofba ayaa meesha deganaa cid wax loo ballan qaada ma jiro haddii cid wax la tarayana waa wax dadkaasoo dhammi uu siman yahay wax qof gaara oo loo ballan qaaday ama shaqsi gaara loo ballan qaaday midna ma jiro dadku uu simanyo ummaddu way simantahay geestooda iyaguna waxaa jawaab kululka bixiyey hadalka ka soo yeedhay agaasimaha guud ee madaxtooyada qoyska reer xasan dalab oo iyagu ka mid ah dadka laga raray goobta laga binaynayo madaxtooyada cusub ee soomaaliland waxaana sheegeen in hadallada ka soo yeedhay agaasimaha guud ee madaxtooyadu ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn xasan xayd iyo maxamed xasan dalab oo arintaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii waxaa soo raaca agaasimaha madaxtooyada maxamed cali bile ayaa halkaa la wareystay wuxuu sheegay in dhulka dadkii lahaa ay ka tegeen lixdan kontol ahaa dad fara badan ayaa ka tegey buu kuwa ku haleyna waa qaar iska macliyo waa kuwa iyaguna baxaya kolka uu leeyahay uu baxayaan wala burburinaya aqaladii sandaqadii dhowr sandaqadood oo afar qoys ku jireen ayuu digada ka dhigay markaa isagoo burburinaya ayuu hadlayay wuxuu yidhi wuxuu been ka sheegay maxkamadii qaranka wuxuu been ka sheegay madaxweynaha wuxuu been ka sheegay lahaanshaha meesha cidda ahayd wuxuu been ka sheegay wuxuu yidhi madaxtooyadu maya wuxuu yidhi dhulkan dadkii lahaa deganaa way ka tegeen cidda ahaan ma way ka tegeen kuwa soo arin oo wax macnaa waa kuwaasaa ka baxaya haddaba waxaan u sheegayaa dhulka ila xasan dalab maxkamad abaatan sannadooda ayaa ka socotay soomaalilayn oo dhan iyo dabadba gudaha iyo dabadba waa laga ogyahay cirka aada maanta hayso waa lagu dhiibay berina waa laga qaaday laakiin xilka been iyo xumaan aad dadka ka sheegto oo aada ku xumayso wuxuu ku haysan mayhiye adiga dantaanama maaha inaad oo intaa leeg been sheegto lukaanaale uun alliya gelti baa og ummaddii oo dhan baa og 22 sanadoodba maxkamadaha ku jiray haddaad haddaba maanta leedahay maxkamaduhu waa been adiga maantay taagan tahay xaakimkii wuxuu qoyay maantay wuu joogaa 7-9 nin ee la xukumeeyey waa joogaa waxaadan deeltay isu wareerin dee waxa waa lagaogyaho dadkan warfaafinta wala weydiin karaa isaga waaye la weydiin karaa waxaa kaloo soo baxa kale waxaa halkan kaloo taala dhibaatada dhacday maanta 4:00 iyo 4:00 aroorimo hadlaa madaxa lagaga garaacay baasadooda qaar baa dabada qoriga lagala dhacay shabka oo neefti ku dhigtay ummad baa imika lalaayay geel nuwaasiya ayaa rasaasa ku jirtay wad diray yaa arigii joogaan maanta neef laga hayo shaqsi baa lagu eegaa ummaddan ciidanka qaranku waxba noomu rebin inta iyadii gurmadka ku timid ee soo yaacday markii reerkiini waa la baabinayaana hablihii waa naraga laayay qaar baa iyagoo kooma ku jira imika saldhigakood buur yaalla inamadu way xidxidhan yihiin qof aan nabar ku yaallo ma jirto maxamed cumar daariq star tv hargeysa